magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay noqotay hooyga ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin ee dalka Mareykanka ee gobolka Minnesota. Hadaba jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa maanta dahfur ay ku sameeyeen xaafada ay ugu badan yihiin ee Soomaalida ay degantay oo magaceeda la yiraahdo Cedar Avenue ayaa waxa wadooyin hore magacyo u lahaa magacyadii laga bedelay isla markaasina loo bixiyay magacyo Soomaali iyo waliba magac Oromo wadooyinkaasi ayaa waxa loo bixiyay Talax Avenue iyo waliba Oromo Street iyo Somali Street halkaasii oo jaaliyad fara badan ah halka ay ka soo qayb galeen muraasabadaasi oo lagu dahfurayay wadooyinkaasi gudoomiyaha degmada Lixaad Cabdi Warsame ayaa ah sanadkii la soo dhaafay laga doortay xaafadaasi ee Soomaalida ay aadka ugu badan tahay isla markaasina uu u ballan qaaday jaaliyada inuu hormar iyo waliba waxyaalo tusaale ah la taaban karo ee gobolka Minnesota ay xaafada ay ka arki doonaan iyadoo xaafada Soomaalida ay u badnayeen dilal iyo waxyaalo fara badan hore loogu arki jiray ayaa waxaad moodaa inay ugu fiican tahay xaafadaha ee gobolka Minnesota haatan markii la eego dhanka amniga hadaba maanta ayaa waxa ay ahayd maalintii ugu faraxda badnayd ee jaaliyada Soomaalida ay caruurtooda iyo waalidiintooda dhan ay isugu soo baxeen wadooyinkooda ayagoo u jeeda magacyada Soomaalida ee loo bixiyay isla markaasina taasi ay ku tusayso guul ay u soo hoyatay jaaliyada Soomaalida iyo waliba gudoomiyaha degmada Lixaad ee Cabdi Warsame hadaba munaasabadii telefishinka qaranka Soomaaliya halka uu goobjoog ka ahaa oo dahfurkii loo sameeyay qaar kamida madaxdii halka ka soo qayb gashay ugu horeeyay Cabdi Warsame hadaladooduna waxay ahaayeen sida tan fladaan dahfurka maxaa la dhahaa jidka Talax Avenue oo ah jidkii ugu horeeyay oo magaalo loogu magac daray Soomaaliyeed qaarada Mareykanka taas oo ku soo dhaweynaynaa wadanta waxay ku timaaday ballanqaad aan sameynay markaan doorashada ku jirnay oo ahayd in dayactir lagu sameyn doono jidadka xaafada Cedar Riverside oo ka tirsan degmada Lixaad ilaa iyo $8 million ku dhawaad baa la geliyay jidadkii waa la dayactiray haddana aad bay u qurxoon yihiin maxay ahayd amnigii jidadkii iyo safety-gii wax dhan waa laga shaqeeyay markaas waxa ku darnay inaan magacyo ugu darno jidadkan anaka aan ku badannahay waxaana dooranay saddex magac magac waxa weeye Somali Street oo ah magac mideynaya qofka jooga Hargeysa iyo jigjiga iyo Baydhabo iyo Djibouti oo kaas waa qofka Soomaali baan nahay anaka dhan soo Somali Street kaas waa Soomaalida lagu talagalay magac kale wuxuu ahaa Oromo Street oo ah lagu talagalay qoomiyada Oromada oo nala degan gobolkan walaalaheena oo anigana aad ila soo halgamay aadna ii taageeray ayakana inaan u mahadcelinno oo aan tusno inaan aad u jecelnahay soo nin Soomaaliya ayaa wax u magacaabay jidkii ugu horreeyay oo loogu magac daray Oromo asaftigeena muhiim bay ahayd midka ugu dambeysana wuxuu ahaa Talax Avenue Talaxna waa see la socotid waa magaalo ama degmo ku taalo waqooyiga Soomaaliya ama North Soomaaliya waana xaruntii Sayid Maxamed Cabdi Xasan waana meeshii halganka Soomaaliyeed ee ka bilaabatay xornimada doonka taasna lafteeda inaan xusnaa rabnaa inaan taariikh leh welina in halgankii lagu jiro Soomaali meel kasoo aad joognay inaan u halgamayna inaan helno dal iyo meel cadaalad leh oo nabadgelyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo dadkeena ay ku nabadgalaan taasna ugu badan waxa kale oo iga warantaa dadka kale oo baarlamaanka kugula jira oo runtii waddankan u dhistay oo Mareykanka ah markaad Talax iyo Soomaaliya iyo Oromo aad u bixisay arintani bal dareenkooda ayagu siday kuula arkeen horta way soo dhaweeyeen xoogaa Soomaali way kari karaan Oromana way kari karaan Talax baa dhibayso wada X markii lagu qoray marka way soo dhaweeyeen wayna nala shaqeeyeen intana waxaa joogay Cam Gordon oo kamid ah dadkii nala shaqeeyay waana deegaanka waxaana magaalada waxa deganahay aad dadka loo soo dhaweeyo waxaan anaku u dooranay inaan magacyadan ku dhajino kaliya maahan dadka Soomaaliya joogo iyo inaan muujino inaan dalka Mareykanka wax ku leenahay waxaan rabnay inaan tusno ilmaheenna iyo dadkeena magaaladan degan inay dalkan dalkood yahay in fiir markii Somali Street la magacaabay Soomaalida Mareykanka ah iyo ninka cadaanka oo Mareykanka waa siman yihiin dalkan waxa kaliya waxa weeye waxa dhici karta in la kala lacag badan yahay naga dhaqaale badan yahay taasna waxa u baahan inaan ku dadaalno laakiin dalkina wax ku leenahay inuu dalkan dalkeenii yahay in meesha nabadgelyo aan ku haysano 4 masaajid ku leenahay intaas iskuul ka furanay taas baa rabnaa inaan muujino marka waa ilaahay mahadiis in maanta ino hirgasho dambeyntii fursadna adoo ka faa'iideysanay shacabka Soomaaliyeed oo dunida dacalada ka daawanaya ee gudoomiye maxaad la socosiineed maadaama adiga markii lagu magacaabay isla markaasina boosaaso waa taamataanaysay iyo mataqaana Minneapolis at the same time kowda luuliyona mataqaana aad hirgelisay maantana saddex wadda aad furtay bal dadkaa ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd maana dadkaas waxa u sheegay horta waa mahadsantihiin taageeridaa noo muujiseen waxaana rabaa inaan
فرنتان او فرای سومالی دو حاوی و حال وچ را قرنی گلباتی کوادا دونکه سومالی دو این کود دالان اینی ملکست ای چوگان کم مقدان ملکست ای چوگان اینی کود دالان نبتدگلیه ده کود دالان هر مرکود کود دالان می نمذو ده مرکا تاسوی اینی می دان او گود بله شعب ک سومالیه گارهان شعب ک مقاله مقدسه و عدد عدد اتشارلهای و اهل کیون کنولیهین یه ملاح کلا سومالی و حرب این و وقتی گنی بال گاری قرنی گنی بال وچ را و حناوی دان یه رده سومالیه ملکست ای چوگان و اینی یشان confidence اینه وحکو بدلی کران اینه آنیگو هدر مانته مراکن دگن سگال سانو اینان گودومیه کن نقدای دگمویی کوگو میهمسن مقاله اوگو میهمسن قبل کم مینیسورا و هدنه اود آنلاین هن ایتا اینان لعجلی نو حافظه هن اینان مگعن استعمال نو اینان موچن نو اینان متانای کردن مقالوی این کنی مقاله دن تاسو حکو تو سیز قف که دود دالن وحکو بکر آنیو کمد دوینی سومالی دم مرکزی چوگان قف سومالی بانهای دیو تو این کعیک هستن آنیو آهی سطح لکن وحکلی آنیو میسن وحوی دیا ایله تلا سرتی و آد داشتی نو وحک سهلیس السلام علیکم و رحمت الله و برکاته این حال مقعی و عبدالشیت سیمبا این الحمد لله ما أنت إن هل كنا نشوفنا وحافظ السيدر أو سومالي دو قبل أنت هاي إن يدا أو هل كان لقى فرصة ده شيء أو سومالي ستريت أورام ستريت يا تلاح ستريت إن ما شاء الله وهر مر لجارة آدي آد بان وقف رحسن هاي وحنا دو ما هنقل إن عبد ورسم أو هل كان هوا شاك قي بغات يا دمان دت كل شقي إن مركب ما شاء الله وادو شيء ده عند هر مر كأن جاني وحنا رتشين أسد عينا كسيف عنا نهدي الأدم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو قرر سمعت أحد بنو فرح سنة هيدنا يشعر إنه مدة صومالية وواحد نلافر ودوين كل دون سد أحد ودقة وددا صومالي إستريت يا تلاح إستريت يا رم إستريت إذا مركز سنة تاي ما تان أصوب بحني أو أنا وظفرني مدة لبعد تلاح ومال تاريخ له وصومالي تعبان كرت التاريخ ده وماشي هالجنك صومالية وكسو بحي إن شاء الله بين الله الكريم خير بدن بيندين رجينيا. ما شاء الله لي بنات بنكو سلام يا فرحان للسوق يا سكر يا ما أنت كم مقطع ماشى تلاح أو ما ركتي حنورتي هالجماعة سوماليا قفوا البن ووجي هاي أدي أدبن ما أنت وقف رحسن هاي ما شاء الله سومال وين وحن لي إن شاء الله والله إسكدود والله إسرائيل أد بدتك وقرح بدين ما أنت اللي بروح لي يا سومالي قول إن شاء الله السلام عليكم ما أنت فرحان إيه تهاي ودوينك يا سوماليات الله غفر سيد الرف سايد تلاح يا سوماليات إن وحن لي يا سوماليا قول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي فرحان إذا لمسه كوب كري من هذا من يابوليس أو مارك تلاح أفنيو عيار معها مركا أدي أد بوفر أحسن هاي أد أد يا أوفر أحسن هاي ما أنت إني ودوين بدل لا غفر أو كم تاي سوماليان ستريت أورام ستريت أن تلاح هرمر أي سومالي غاري من سورة جوكتو دوغو فرح سنة يعني غو دو أوغل إن لفرو تلاح أفنيو إيو مارك تي سومالي ستريت أو فرب بدن أو جدد لو سمي آد بان أوغو فرح سنة أيام فرح سنة هاي إن لفرو أن جددك سومالي ستريت أورام ستريت يو جددك بدن محل دي جري أني دور بدي كهر بان سومالي كي ماضي مركا إني سومالي دي لواتسان كبعدي هرمر سان أوين سميسي قوة دي دوا أوتشادين een siyaasadda way ku jiraan business ku way ku jiraan meel kasto way ku jiraan marka Soomaali ha noolaato anta waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay Sir Riverside waxa ahayd meeshii koow aan imid marka Africa ka imid 19 years ago maanta waxa lagu dhajiyay Somali Street iyo Talax Street iyo Oram Street that shows population ka degan inta iyo Minnesota dhan in ay yihiin dad mitid ah wax qabsan kara وحن عبد ورسم عن أوه هم بليين يا الله thank you إلى ما قال حاجة هرتشو واتكسر موقع تمشي شافريس. سكست بها هاتة جالية الصومالية كن نول قبل كمين سو تأيا مالين بمالين تقدم بيسا وحا أي موجين يان هر مركا أي كوجاريان ودن كان مريكان كا أيضا ولبا مشرحين فرب بدن سند ولبا أي كوتر تميان جوين كا أي قبل كمين سو تا يو ولبا هالنقطة حفيسة يرير يو كوكلا جاليد الصومالي ذا أي واحد لا أركا كن والدل كان مريكان كجارهن قبل كم من سوتا إن يهين كوا رنتي هرمر أي جارين ودن كان سدى مركا يجي مادن لبنان حسين استوديو تلفزيون كقرن كصوماليا مينيابوليس